dio. Se suena el calentador. Anda, ah, escala. ¿Ya? Ay, su calo, Sara. Eso va, mamá. Eso va, mamá, Sara. Eso va. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أصحابتك علم فاضم هنا وين إذن وذا السلامي بينك ستودون الدافية ذا كتشوكتان وحان إذن ليها عمر دير عواز سبن عافي مدي وتشوغا ما أنت محان وذا هي ما أنت محان وذا أصحاب تيدي نوحان ربع عغير إن صوجب القدسانو إن صور رعدان نلص عطان عغير إذن صوير قراحين إن شاء الله marka waxa idin lay aad baad u mahadsan tihiin in markasta in la maqliin mahad celiyo aad baad u mudan tihiin waan u jawaan arkaa markasta commentina ducada iyo amaanta iyo dhiirigelinta isku jirta way idin mahad celiyay in abaalkiina ma la gudi karaan ku dhahay in soo dhawaada maanta waxaan rabaa xogareena idin wado soo raacdaan soo dhaweysaan anigana waxyar iyo waxaan rabaa inaan idin qaraaxeeyo hayn tan idin wadaa hee meesha idin wadaa sheegi kara iska keeso raaca aan meel dheer midin geenay meel dhow dhow idin geenaa magaalada xogeyr waxaan rabaa inaan idin soo duuduu vlogger yar indhaha u roon soo dhawaataan waa idin jeclahay saa ii jeceshen si ka daran baa idin jeclahay insha allah waxaan rabnaa maanta waa badannahay alxamdulilah ilaahana barakeeyo waa wada dharnahay waxaa naga maharsano meelaa wada taqaaniin reer ahlu sacuudiya aan usii soconaa marka insha allah soo socda insha allah waxaan sii marin ujeedaan yaa yaqaana meeshaan waa la yaqaanaa cadii dheer jidda ah sheegid marad way yaqaanaan insha allah marka asxaabteeni na soo raaca waan idin jecelnahay saad noo jeceshanaysi ka daran soo dhawaada weli waxaan sii soconaa wadadi waxaan rabaa inaan idin geeyay ilaa meeshii aan idinku talagalay mar meel baa idinku talagalaa moogta maxaa wadadan kusii soconaa insha allah xoogo yar waxaa rabnaa inaan socdaalka aan dheereysan aanan badneyn magaalada xoogo yar idin tustusno soo raacdaan maasha allah tabaarakallah markasta waxaan jeclaa inaan idin sheego idinkoo wada og haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo markasta waxaan rabaa inaan ku salaysaan xabiibkeeni muxamed allaahuma salli calaa sayidina muxamed aad baad u mahadsan tahay haddaad maqashan saliga nabiga ku salli xabiibkeeni waan wada leenahay ajarkaani iyo adi insha allah soo socda nasoo raaca nala sii socda waqti wuunigu sii gaabanaya ujeedaa maqriba sii noqonaysaa jebigana aad buu u qurux badan yahay waa maalin aada u wanaagsan farxad leh wada faraxsannahay alxamdulilah farxad allah inuu ziyaadiyo soo dhawaada asxaabtay dad aada u wanaagsanaa tihiin markaan video ani aan soo dhigin aan yara mashquulo gabdho badan aada ugu mahad celin luuq telefona la iisoo diraa luuqay lagala soo hadla faadume briyan ma caajistay ha caajisin walay dhiirigeliyaa maasha allah aad baad u mahadsan tihiin soo geli videoyaalkaaga ma ujeedi hadday meelaa igu arkaan xataa waxaa lailee faadumo maxaa kugu dhacay baryahan video ma soo gelisid waxaana bartay maxaa dhacay noo soo geli maasha allah aad baad u mahadsan tihiin saa igula socotiin mar kastaba aada ii sugaysaan maasha allah tabaarakallah aad baa idinku mahad celiyaa markay isoo weydiiyaan ama luuqa ay iisoo galaan ay igu dhahaan faadumo baryahan maxaa kugu dhacay video ma soo dhigin ma laguu jeedo ma caajistay waan kusii farxaa qalbigan ka farxaa waayo waxaan arkayaa shacab ii jecel
walaale jecel inay yihiin ay isugayaan haddaan caajisana ila socdaan masha allah tabaarakala aad baa idinku mahadcelinayaa insha allah waxaan imaanay aan usoo galnay meeshaan ugu soo talgalnay soo dhawaada asxaabteeda idin soo waday hore usoo gala nala socda masha allah tabaarakala aad baad u mahadsantihiin asxaabteeni meesha idin soo wadna waa imaanina soo raacaya hadareer hadareer hore sinka sheega hadareer hagala filsanee iskale baar ama iskale ya aysu kalu saaraa sabax mama sabax baba ku saaraa sabax ha waatana maasha allah maasha allah tabaaraka istaag xag iga tag bax filsan adi hooyadaada maasha allah tabaarakala maanta ay ku imaaday farxadad ka bixi weysay aye ya inta usocotiin maanta yala asxaabta ku xiran faadimahana isoo raaca idan dhadi aan raacnaba na keenaba faadimahana maanta waa soo raacniye faadimahana iyo filsan maxaa kala qabsan doono waay ya asxaabta ku xiran faadimahana iyo filsan maxaa kala qabsan doono faadimahana waatana waad u jeediin waxay rabtaa filsan alcaabtan inay saarto maasha allah tabaarakallah waad u jeediin asxaabta maasha allah tabaarakallah filsan hay maanta farxadaada lama soo koobi karaay baaba maasha allah maasha allah asxaabta jihaaskan hay aan raacnayna keenaba way socdaan brojectigii waa kan caalam labaadaa la wada aadaa faadimo diyaar ma tahay diyaaraa tahay sax yala asxaabayna soo raaca ani faadimo maanta waxna kala qabsan doona aan aragna filsanna waatana oo kiyaalkiibay hadda ay gashatay
يلا واي هو إذا ذاك عبادي دونت أوكي ألكم بابا أديكن واتو تطمان واي أصحابي ما شاء الله مركانا أوجي دانا وماش صارنا هاي إن كاميرا جدها من الجلي كرو قل قل وحرة إن باش هذا دقائق موجود أسان قيلنا إن قيلنا ماش بلوجو كرو مرك وح أدوين كلا بده حجوجنا بحالي ده سؤال تاجي أي قصر كنا بحاي ما شاء الله تبارك الله في السنة يعني إن معمامين سعودي قبديت ما شاء الله تبارك الله سود بعد أصحابتين أنا أقول بأرك تاني يا واق ماش ما أنت أولي ومسلي نسلي ومسلي حق الأطفال حق الأطفال ليت أنا يكال ماما ريح داحوة وراري كل إلا دوسو نخلة حبيبتي يا يا انا تملاي اللي صار معك ويو صباح رورشك فيدي يا رورشك اصحابي سود هذا مركان وين صح وين صح شعترينه ابحنا دربنا واتي تربنا في لسان باي باي ميا قروا معلنا وعدقينا مركام يلا نطاو بحي السلام عليكم أصحاب تاني عوار جوي وايدين كفر حنموهم يا جوي مانت وايدين كفر حنا أسوأ قدن يا فعن جيدونا تنضاكم تبيس هي عندي